magaalooyinka gobolada dalka ayaa si weyn looga dabaaldegay munaasabadda ciida iyadoo dadweynaha aad u fara badan ay isugu yimaadeen goobaha ay caanka ku yihiin magaalooyinka xarumaha u ah gobolada dalka sidoo kale bulshada soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka ayaa si weyn ugu dabaaldegay munaasabadda ciidul fitriga sida warbixinta wararkaasi ay noogu soo direen wariyeheena inooga soo warama qaybo badan oo ka mid ah dalalka caalamka masjidkan ku yaala xaafadda Bristol ee magaalada Melbourne ayaa maanta salaada ciida waxaa ku tukaday muslimiin aad u tiro badan oo ay ku jiraan jaaliyadda Soomaalida markii salaada laga soo baxay ayaa telefishinka qaranka Soomaaliya Somali National TV wuxuu makarafoonka la dhex qaaday jaaliyadda Soomaalida ee masjidka ku dukanaysa si salaan hawada ay ugu mariyaan ehelada ay ku leeyihiin dunida ciid mubaarak muslimiinta dhan salaamaya ilaahay meesha ay joogaan allah ku nabad yeelo annaga melbourne ku ciid maanta ilaahay bahadiis waaye soonkuna oo dhammaaday waa ciidnay muslimiintu aad bay faraxsan yihiin waxaa laag faraxeen wuxu badnaan lahaa markii dalkii hooyo aan joogno oo aan walaalheen iyo qaraawadeen iyo waalidiinteen aan la ciideyno insha allah ilaahay wax ka soo saartiisa sahal ay kihiin sanad soo soco allah noo garto in dalkeen iyo dadkeen uu nabad noqdo oo annagoo iyo annoo faraxsan qaraawadeen iyo walaalheen soomaalida inaan la ciidno iyo dadkeeni dhawaatayna dhuxud aan ku ciidno insha allah ciid mubaarak ciid mubaarak ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto waxaan leeyahay ciid mubaarak ciidan ciideeda ilaahay nimco iyo barwaaqo iyo bashbasha allah lagu gaarsiiyo waxaan halkan ka salaamayaa hooyada iyo aabbahay hooyada khadija xuseen yuusuf oo joogta deegaanka ethiopia iyo aabbahay cabdi ceynab oo jooga dowlad deegaanka ethiopia waxaan u hambalyeynayaa ciidan soomaalida muslimiinta meel kasta ay joogaan soomaaliya waxaan u rajaynayaa nabad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo horumar ilaahay inuu sanadkan sanadkiisa ku gaarsiiyo oo aan ku ciidno insha allah inteena halkan ku ciidnaysa soomaaliya inaan ku ciidno ciid mubaarak ciid mubaarak kul caam waantu bakhayr waxaan halkan ka salaamayaa ummadda soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogto waxaan leeyahay muslimiinta oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak kul caam waantu bakhayr sntv sigaar ayaan u salaamayaa kul caam waantu bakhayr assalaamu calaykum ciid mubaarak ciid mubaarak magacaygu waa cabdinuur oo melbourne australia jooga ummadda soomaaliyeed dhammaan meelay joogaan dadka muslimka gaar ahaan waalidkay qoyskayga asxaabtayda waxaan leeyahay ciid mubaarak rabanaanta ilaahayda ka aqbalo aad baad u mahadsantihiin wasalaamu calaykum salaamaleykum dhammaan waxaan salaamayaa ummadda soomaaliyeed meel kasta ay ka ciidayaan maantay siiba hooyaday iyo aabbahay oo magaalada muqdisho ka ciidayo walaalahay oo my sister sweden joogta cizia my sister zahra oo canada joogtay ilmaheeda ciid wanaagsan dhammaan from melbourne asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu waxaan ugu bishaaraynayaa dhammaan muslimiinta gaar ahaan soomaalida adduunka daafaheeda kala jooga ciid mubaarak kul caamtu waantum bikhayr insha allah biidni illaahi alkariim waxaan contribution ka dhigahayaa qof walba oo soomaaliya meelaad joogtaba waxaad waddanka u tari lahayd keliya ka fikir intay doonto ha leekaato wasalaamu calaykum ilaahay anoo soo celiyay ramadaan kale walahi hortaan dhalinyarada australia baan u hadlaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waxaan salaamayaa ummadda soomaaliyeed meel kastaa joogtiin ilaahay ha naga aqbalo maxayaad ramadaankeena biidni illaahi alkariim sanadkan sanadkiisa allah hanaga maxamed xuseen abuukar محمد حربي تلفزيون عالمي جاي صومالي ناشونال تي في مقالة